dabaaldeg ka sanad gurada kontinisiteedada ka soo wareeg markii xiroobeen gobolada wuqooyi sidoo kale ku koofreed ayaa waxa magaalada baladweyne xurunta gobol kiraan lagu qabtay xaflad heer sare ah taa lagu soo dhaweeyay ka duuliyo munaasabada oo ka dhacday xurunta maamulka gobol kiraan ayaa waxa ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada amison ee sidoo kale kuwa taliska guutada sanad kontinii labaad waxana sidoo kale joogay maamulka gobolki sidoo kale kan degmada ee bulshada qaybeeda kala duwan taliyaasha guutada sanad ee kontinii labaad ayaa sheegay calanka Soomaaliya oo qiimo weyn u leeyahay shacabka Soomaaliyeed isla markaana dhig badan loo soo daadiyay la saaray anigu ma dhalan laakiin waxaan ku soo barbaaray calanka Soomaaliya oo babbanaya oo taagan oo waxna ku soo bartay kuna soo barbaaray haddana hoostiisa aan ku noolahay waa xaqigu ahaa inaan difaacno qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliyeena wuxuu xaq u ahaa inaan difaacno daldalaalada hadda ka muuqda oo cadowgu meelaha uu ka jeexjeexayna inaan ka daardaarina laga dhala ka rabaa waa haween ku weyn dalka Soomaaliya guud ahaantiisa dhammaantiis waa habeenkii ay midoobeen labada gobol waa habeenkii ay caalamka Soomaaliyeed uu midoobay waa habeenkii dadka Soomaaliyeed ay Soomaali wada noqdeen guud ahaantooda waa habeen Soomaalida ay loobi kireen markasoo ay xasuustaano waa habeenkii caalamka Soomaalida hal mar la wada taagay waa habeenkan habeenka ugu qaalisan Soomaaliya waa habeenada Soomaali ka tilmaaman oo caalamka korkeena suuran oo hal xabo noqday waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ee caalamka Soomaaliyeed waa halka habeen oo ay u midoobeen oo uu noqday waa habeenkan malamalay kale runtii ilaahay aan naga qabto kulli awood mahayn annaga maanta Soomaaliya xaaladda ilaahay baa og waxaan rajaynaynaa ilaahay mataqaana inuu irid qeyr qaba u furo kulli inaan ilaahay baranayaa mataqaana nagu waajib ah shidadkeedu ma fiicna intay ahaayeenna waa lagu soo xadgudbay hawl badan aan kor ka soo qabanay in magaalada jeedkeeda la sameeyo in magaalada jeedkeeda la dhiso in magaalada nadaafadeeda laga shaqeeyo waxaa soo qabanay inay toban jibaaraan gobartan waxaan ka codsanaa inuu ninka dhalinyarada gacan ku siiyo anigu haddaan ahay tuqii hore magaalada ilaa uu shaqada ugu dambaysa ka qabto garabkiisaan soconayaa hawshaan soo qabanaa tusayaa meeshii ku joogtaa tusayaa anoo ku hadlaya magaca mas-uuliyiinta maamulka ee gobol heer degmo waxaan salaan iyo bogaadin u marinayaa hawada dhammaan ummadda Soomaaliyeed inta af Soomaalida ku hadasha waxaan leeyahay maalintan qiimaha iyo faayaha kulee mujtamaca Soomaaliya ee ah maalintii Soomaaliya ay ku midowday calankan buluugga ah ee ah 1 Luulyo 26-kii waxay ahayd xilligii gobollada waqooyi 1 Luulyana waa ku midoobay koonfurta iyo waqooyiga laakiin waxaan aad u jeclayn ma aha Soomaaliya intaa in 27-kii inta maqan la helo 28-kii inta maqan la helo 27-kii waxay ahayd maalintii calasaarka maxamed toban ciiro maxamed daacad wararka telefishinka caalamiga star beledweyne